saakay badoo dhan wadaa baraf waaye xunbo ah, xunbo buubaysa, tahawdii gelaysaa, cirkiisii gelaysaa, dareenka sii qaadaysa, waxaanoo dhan liida saaki meel la maro male liminta la soo aaday, xunbadana meel laga maro laleeyahay. Dataabatina kulkaa kuncunaa, faraha kuncuncunaayaa. Bqudrat illah sun maya wax kale maya xataa male, waa xunbo sidii buurihii barafka camal isu dul saaran. Maasha allah, saaki waa axad, bisha waa laba, sanadka cusub